هاس قرشين دوا ما عرفت وانا نجا اتكي سنيو حد كان اللي سألو واح ماشي يالا وما هموت حسن شيخ محمود انين مشروع عيستوه كو عاسمة تشوغي كو في النام وايو اي ما انتي مقران ساكرين لها ويا ايو مقران ساي هرابو كلا فليانو هبك الله صورت وهو يوين كو انتقى عادين حيطا قيبتوض الشباب كو جيينو اي هو يوين كعروبتا الشباب اللي بسود لهي وحس عدو نيو وحكو مقران ساي واحد انا كهذا شد بما هموت دانا كلا يالا دانا كلا يالا ما تطياش حنكو عاد عاد سيدان داتكو غسيب لهين مديها ينو غصو فيا نيو حكرو ماشي يالا ان سودو عبد الله ولا على سودو وايدي سلامي انت ماشي كجر طالبين ايه افتر ريبوبليك اوف ذا بونتلاند دتك اني فهمان في عام بونتلاند وضل مدح بنان ديمقراطية امني ايه سكيورتي يو ايديوكيشن يو ديفلوبمنت انتبا الى هرمريه مركا دي امدا اي ربا اني هرمران اما اني واحد بدل وحا لا في الشاب بلشده بلشو بسلوى ريالتي كم تكلم عن الله ما انت هذي دهان وقعين انا ورتو كنت اغير يعني انا وراي كونفور بان هاي لكن راي كونفور لبعت هذا يستوى حتى هاي ايجي باي وحي فهم الله ايه واحد اي تهاي دول النمدو اما النظامك يا قانونك يا شرعك ظلمي يا حق درو بالسكو قربيست نعكس طبعا جروب أن فانسين ديمقراطية دا يدور إن مدن حكم كأي هستان وما ماشي كقول سنتاي وهالكا بركا أوش إني فهم العين دولة فدرال كا إني فهم العين دولة إن مدن وحي تاي شاركي فدرال كا أي جروب قارة توشين أما دين جديد عينو دانو أما عينو دانو جروب كلا لكن وانا سيب درو لكن حلو بهاي هاي دتكو إني فهمان بنتلان معناه هذا بنتلان وظهر مري ظهر مري دول هذا درس كه اللي متعامل ترون تمر كاش شيءين نعكس سو كنست جوشي أي بلن قاعدي أي نكربنا لكن هنكربنا جوشي لوجود سلاي قرن سوماليات إيه من نمس سوماليات لوجو أساس سلاي سيد عبد الله دني سيدو بلن قاعدي ينفريو السومالي وقف لنا waxay kala qaladaad oo waxay kala la kala tirsanayo waxna waa iska dambeynayaan laakiin in goosh la fidiyo dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed in lagu dhiso waxay kala dhana waa laga wada hadlayaa waa in soo celiyo xiliga galjiri inta ma shku jirtana waa in salaamaya assalaamu alaykum aad baa ma hasan taawlaale boqolkiiba boqol intaas oo kale weeyo dadku intaas iska fahmaan meeshaan wax lagu qubleeyo ma yaalaan aqoonyahanow garanays gurigaaga xaarxaaro ardaagaaga xaqo oo dafada soo jiido wixii nabada waa la isu soo noqon meeshaan laakiin wax kale meesha maraya ma jira Walaashi politician, can you explain for me tartan kan meeshan ka socda Columbus halmar please? Walaal aan Columbus ma degani anuu ka kaayan deganahay. Baldaq for yani dadkaas ka wareys anuu garanays. Anuu ka kaayan deganahay walaal ka kaayay iga wareeso. Dadna aniga wareeso. Iska local baan ha walaal. Iska local baan fans. Leeda ayarta politician gar kaayay ma joogtida. waxay ka qayn joogar ben guma sheegay haa yaanu ben ma sheegnayo gabadhan waa iska hor iska wadaada runta iska sheegtaa galka ayaan iska jooga tuulooyinka dhow baan maalin kasta midba maalin kasta midba meer midba maalin kasta soo noqdaa cagaaran iyo baad weyn baan aad ugu badanahay iyo magaranaysa saaxarfo magaranaysa roobku markuu buriyo qadmiya roobku markuu joogo dadka meelaha aan aanaa harso ya حرف هو بريقة بسماه. أيوة مو ولا واحد بريقة هو مكان حرف على حرف على واقع نامدا. هرمتين نامدا لهن ضد هرميات هذا. ضد هرميات هذا نيو. صح هو ده قوي هنو.
سبحان الله كوي أغنيان با كوي رومي لها نسك سي والله ما أقام في شيء أنو أفكي مسوى قوان كرة ورا سي والله دو أصحاب تايدا وي وين أتخد عدد سي والله أنا قوأس وضعنا نيهم حكاً ليرا هذو ومقراني ساي نظام أكرا دحمرو ميل أن تاغن هاي I represent سي والله مقراني سي We love you too. Dadka ugu qalbiga wanaagsan waa mustaqbalka bulshada leh. Soomaaliya Ilaahay ba badbaado ka sugeyna. Ka soo koow Ilaahayna xagga aadamaha markii la fiiriyo say wallahi baan ka sugeyna badbaadin. Politician way niga masirsan yihiin maxay yaan wax qoraan. Qalbadii baa gubatay waa wada qabiili wada dhigyaab. mid walba oo qodob uu qabay oo leeyahay ayaa ka soo dilay markaas ay wallahi waa caafimaad qabaan organization way samaysta inta yada xogaa meelahan iska joogto mar marka lagu kaco inta kalena iska roon garaacay hadda shaqo wallahi shaqo fiicna wadna hadda dadka ma ogaa shaqo fiicna wadna horta ma la socdaan sharciyan inay Soomaali ahayn balu Allah ila oo gal jirahaana gal shiro adigu shaqadii geerad macnaheedu magaalada jiro adigu waxa ka hadlaysaa say wallahi inay Soomaali yihiin ee gabadhan quruxda badan oo doolo ka timid baxta laga saaray ee shilaabi wardheeri walwaal ee Soomaalidi ka dhan waa laga saaray magar ee Soomaali ee yala ila laga saaray shirnaart ma anigu waxaan rabaa inaan ayagu ma bixe misaaid cid ka bixisa ma lama bixin karo ayagu laakiin haday baxaan sida ruuxaanta ay u baxaan macna oo garanays bariyada bidix ma walaal sharciiga hadda socda oo wax yar baa hadda dhiman inay iga saar ka dhaw sharciiga hadda socda sida hadda wax socdaan sida ku socoto wasaaraha iyo dad badan oo asaga wato ra'iisul wasaaraha hadda joogo حسين لا دبيت كاس ولا دبيت كاس قصلي ومثل سيتو ما كش كيسنا يعني شاك ما يشاك علي شاك علي بحي هاد بوليتيشري شاك فلان انت ونوقي شكرا يا عبد الله هريزم وحال علي قرب جوك توابي وحرت حو عافمات قبيل سموقي waddankii waxa ramaynaa hagaajin presidential debate waxa ay TV ka ararkeen warehouse ka shaqeeyaan oo wareersan yihiin qurbay ku cusubid debate baa la qabtay waxa ay TV ka daawadeen marka waxay dhahay debate baa qabtay iyo neew taa qaldam hold on debate wala waqf tabaya ku wagooni like xaqiiqada jirto waxa tahay debate kaas shan taxtar baa joogtay waxaa ayaa ku jirtay dibeed wuxuu ahay oo dimuqraadiyadda iyo in la tartamay dadku inay tartan galaan oo dibeeska albaabka aan ugu furnay waaye in ummadu ay tartan gasho aqoonyaha dadle makkad aniga ma wad diidan taas amina waxa uu yahay waxa la dibeedka ku soo cabaxay fiiri waa caafimaad buu qabay laakiin waxa ku soo cabaxay oo dibeed starka ahaa tabcasa kunta markii laga hadlo mukta That was the funniest debate YouTube kiradi wa the debate ki ugu qosol badnaa oo adduunka laga qabto. Maxaa debate ku soo dadka un faa'iido ma ahayn. Aqoonyahan Abdallah Wiil yar ah qonti fiican buu ka hadlay. Laakiin debate ku dhan waxaa haajiyay gareyna loo dabcasar oo laakiin 20 sano kadib noqon doona superstar hadda waa superstar. No, ninka laa wish baa watay دبع عشر واحد ما نكون جرام الكور جدال بعض الأوقات صدري لكن إذا المغردية دي وحسب اللي قال لي إن دتكو إني ترتمان خوف كاتر ثقة كقول استنا ويا هاي خوف كان نقنعي من الحين
تاسبا لبري وحا سوقا من قابي فهد ياسين ولال كيبا سوقا من قابي البيت كاس فايس نيلدو فايسل نيلدو مركا وقت وريد وا هيستوريك و هيستوريك قال جري يقف كوبها فيديو غاس و اني سو دري و ديبيت اد اي اد اي اد و هي سبدان و هو كهل ما يلو انا اني سو دري عبد الله راينا قشيش عبد الله قشيش محكمه ماشي خشوا فدينا و هو كهل يا محكمه و كهل يا وحياله بدن او فدي ابو غير حتى و ليا فرس ليدي و باهرهي ما عبد الله نايا مايا دم عشر وحال ويدينا يا فمي الكادي حاسك هذه مكالفة اللي هنا مدافعين وتكتبش مرقاش مرقاش وحول لي قبل هي باشي جوغو قول لي الديارة أنا هو سنجل باري أفال بورا هول لي بقر مرقاش عدات كتر قوصل واه مرقاش هذا هور عدكي سنجل تي بكوز دي بيرنجا سلام مقود يا مدار إيه صادر مايقا إيه صادر مايقا إيه صادر إيه صادر ii soo dir abdullah an qashayaan oo meeshaas wax kale oo u jeedo aan ka leeyahay ma jirto waad ima qalaysaa abdullah ina adiga ku qashan leey bas hadaan screen shot baan ka qaadayaa oo ku soo diraya mid kale ragba taqaana hadda abdullah iyo fish iyo waad rag serious ah waxa ka hadlayaa waa very serious topics tab asrna maasho wuxuu imaaday stand up comedy ma qarta shaac tira caadi weeyo qosol ka gaadho baa wallahi adeen ay ka shafteen isku moogeyn moqtiina luuq ugu soo qortay jeekadan maya waxa arkay bixiyaha inuu ka shafay barbiro waxa arkay anuu markii hore markuu yiri abdullah oo adiga hadda aqoon yahay abdullah markuu yiri labada abdullah ha gaysaaran yihiin moqtay waxaan siri roodo talo waakee anoo leh baad caad u soo qarxis marka waad khayraysan taa mayo ma sifaa may debate funny you aha حاوي و عبد الله ما قال سنه كسوري انت لو انت سنه كسوري انت صبا اي ثينك او مو اونلاين كبير اونلاين كبير اكزاكتلي بربا وحال ويدينايا و خليه دب عشر لما كان خليه الدينت ادو دينت اسلام كان ودنك كو مخي اهد و خيري الكونستيتوشن كان ودنك و خو كما جيرو دينت اسلام كان ودنك كو حكوميا يا ديدن او كسور جيرو magarad markaas ay nimankaan iyo aqoonyahannadi wayaabay iyo minaha diinta Ilaahay baa ka soo jeedaa ma dhigi karaan dabcan meeshaan microphone ka qeynaya waa comedy magarad I cannot believe in arkin waxa waa gold waa gold comedy suuqo qosla abdullah ka gartay oo meesha shaxtar ka dhacay magarad oo youtube ka baxay maleena wali ma ku jiraa واو جولد وي بابا كلاس قلت كوي دوبي ما كان بعده سومالي بريزنتيشن ديبيت داو سالري ماي وي هيد قرشها بو اي دبا عشر اربع قسعي ما قرشها زدا بو اي ليفان ماي با دوبي نيلو اجرنا ديو لاكيس اري واحد غرو واي ديبيت كان سمح له داو ذا لاست اند فيرست ديبيت waxa ay bilow la qabto hadda waa sanadka inaad mid organize gareen waad dabcan sar dareen baad gareen waraan ugu invad gareen in ka raba xamar baan ku qabanaynaa oo diyaar yahay xamar ma tii kariye mayla oo dabcan sawaanka kaliya oo Soomaali oo meel ka sitay kara ma garto fani waan gas ama garo aan tagin aan marjo maxay yahay garo wadduu tago waxa loo soo dhaweynayaa like celebrity want waa igi ma xusuustaa arag la xusuustaa oo maleena abdullah mar wuxuu tagay hargeysa moqti waa arday habeenkaas magaaladii oo dhan loo wareegay magaaladii magaaladii oo dhan ma xusub ma xusub naga daba geeyay dunida waxa xusub arintan galjiro uu sheegay oo maxay ahayd wixii aan maartay Soomaali badan maartay Soomaalnimada laga qaaday laga saarayo aysan codayn karin een constitution kii wala dhameenayo madaxweynuhu ku xigeen iyo madaxweyne la suubinayo duu ilaahay idmo nimanka iska xanaaqsan oo maxay ra'iisul wasaaraha uu yiraayo maxay ahayd agaasimo ra'iisul wasaaraha waxa way 4.5 ka xaafad uu ku matala xaafadaas oo ku faraxsan tahay wuxuu ka shaqeynayaa in kursigiisa maartay meesha laga saaro oo madaxweynuhu ku xigeen laga dhigo
constitution ku madaxweynuhu la shaqeynaya prime minister iyo madaxweyne is dagaalaya looma baahno marka waxyaalo badan baa socda abdullah waxyaalo badan baa socda walaal horta ee constitution kan oo dib loo aqrinay way ku dheeleen ba ki hore abroonay ba oo sidoo u qornay ba mid labaad nimankan jadid waxay rabaan dad bay u dan leeyeen rabaan dalka in u diidan ay ku joogan foreign passport ay ku joogan taas sabta lagu daro mid labaad waxa la dagaalamaya ilaah baan leey qabriyan galeena dhinaceen qof awr ka salaaxay sima jirto waxa la dagaalamaya dadka degan Ethiopia degan NFD degan dhulkaas dadka degan inaysan codayn aysan codayn ay dhul in soo gelin qosadiin in dhacdo in codayn ay dhacdo one man one vote waa lagu gabadan yahay qofurtu waa laga tiri badan yahay waxyaalaha ay ka dagaalamayaan horta waa wadadaas ujeedo kale ay leeyihiin ma jirto erban gelinka inay dhahaan soomaali dadka degan soomaali maaha waa Ethiopian NFD dadka deganna soomaali maaha oo Kenya degan marka dhulkaas bay rabaan inay gooyaan marka idinka hoos bixin I hope la kisu waxa mushaqayn Abdullah waxa mushaqaynada xilibanada in ay ka dagaalamaan arrintan hadii Soomaalinimo ay jirto waay waxa isku dayay in calanka la bedelo in calaamadii qaran ee Soomaaliyo minnimada oo umbrellihii in la bedelo ee waxyaalo badan bay isku dayayaan marka waxyaalo oo damage ku ee minnimada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed Hassan Sheikh iyo gruubkan wataana waxay qatar ku yihiin dalka Soomaaliya iyo umada Soomaaliyeed. Constitution-kan wuxuu keenayaa in Soomaali ay kala tagto. Haddii ay dhacdo in ay codeeyaan ya saxiyaan way waa damage cusub. Taa xisaab taa lagu daro. Assalaamu alaykum. عبد الله لكن سووا رمانسا هدي دات كاس على هذا السومال ماذا لقى ساري أيوة أيوة كامبين كرينيا أنا أنا تطلع كسور جدا كونسيشن كإلنا فرابة تاسع بخلاص السومالي إني أودن تعب عيد جنزير السومالي مالين أودن مين أو جوش يشلا يلقوه ذا فريستي أو كونسيشن كل لقول صار دسي هدي سنجرين جوش يسوق خلاص إن لا تعبت معين مركب حيالها يفرفرين عيان ina Soomaali kala qaybiyana irbaan wax kala ay socdaan xas shaqi groupkiisa ma jiraan taas xisaabta ku dar taas waa meel mid meel ku xiran waayo cad bad waa cabsi iyo feer ku jiro waayega bay u goynayaan meel laba arrimood horta oo yaani loo bedelayo wa an East Africa an hadii madama la galay in an waxyaalaha ku sheen bay kamid tahay in yaani ay Soomaalidu oran dal baan naga maqan wax saasa mid kale waa Somaliland kalabaas baa ugu muhiimsan xiranka waska qiyaasi iyo mutawaana wax dhici doona ee galjiro dadanka inuu la bacarab leeyma asiga sida shala oranay Soomaali kala ma go'do haddana inuu maanta inuu wax inay Soomaaliland darteed iyo inuu u bedelo East Africa iyo lagu jiro ayaa constitution loo baahnaa in la taabto fand midra immigrantiga ama immigration ka movementiga dalka imaanayo hata urumada dalka sharciga ay qaadanayso waa in aad looga taxadiro foreign kan oo oromada dalka soo galayso oo sharciga qaadanayso caqabad kala waa systemka immigration keen ma habaysno mana immigration dad aqoon u leh immigration system kana ma joogan fan dal la soo aruuriyo oo qabiil iyo qurun lagu soo aruuriyay ayaa jooga waa dhibaato waa caqabad systemkana loo baahan yahay qofku immigration system ka tahay
qofku xataa hadduu gabar soomaaliyeed u guursado waa inuu at least 10 years waddanka uu ku noolaadaa marka kadib uu soomaali nabad karaa oo qaadan kara soomaalinimada ama ama permanent resident uu ku joogi karaa hadduusan wax dambi ah uusan gelin it's fine daa wey haddii waddan sida constitutionka hore u qornaay oo lixdinka u qornaay haddii lagu dhaqmaayo laakiin nimankan ma rabaan waxaasoo dhan beerba inay tirtiraan ay baabiyaan ay iyagoo si ay iyaga u haystaan meeshaan ay rabaan war meeshaan ninka ilaahay u qoro baa tagaayo kursigan kursi adiga xaqaad adduunka lagu qoray kitaab lagu qoray maaha waana bedeli karaa constitutionka laakiin constitutionku waa inuu ahaadaa mid ummadda soomaaliyeed wadajir ay u tahay raalli isla wadayihiin puntland raalli kama ahan muxuu ahay south west raalli kama ahan jubbaland raalli kama ahan muqdisho gudaheedan raalli laga ahayn dadka muqdisho koonfur dego ana reer muqdisho raalli kama ihi fan 4.4-kii ka tilaabsadeen sistemkii dowladnimada oo wax lagu wadaagayay bay boobeen marka waxyaalo badan oo caqabado badan baa jiraan laakiin maxaa u harabaasa waxa uu haray ma jirto laakiin ujeedada qabyada uu shala ka hadlayay wuxuu rabaa dad soomaaliyeed inuu xaqiro oo bulbuliyo boob wax kaloo meesha yaal ma jiraan horta constitutionka meel la bedelaya mise waa la dhamaystiraya may way bedelohay waa bedelaatan haddii laga dhamaystirayo qodobada raba in la saxaa la saxo laakiin constitutionki dhama ay rifayaan taasna waa khalad waxa kaliya looga hortagi kara in gogashaan la furo ummadda soomaaliya isku timaado dowladnimo cusub lagu dhiso taasa keliya looga hortagi kara wax kale looga hortagi karaa ma jirto hadda shirki garow goormo waa layidhi abriil waay kolley hadduusan geli jiri wax kale ogeyn si fiican maya hadda atink waxaa is ma waxba kama ogey anigu laakiin waa laga yaabaa laakiin waxyaala kaloo badan bay hoos gelinayaan oo dadka waxay ku mashquulinayaan waxaan waxba ahayn waxyaalaha xagga dhinaca diinta iyo la xiriira iyo waxyaalihii ay wada jireen oo mataqaanaa bay aad lacag badan bay ku qaateen baa la yidhi marka waxaasna way iska hoos gelinayaan oo aada u fara badan oo kariban hadda markay dhamaystaanna ayo waxa isleeyihiin markaas waa xoog ba ku fulinaysaan cidnana kala tashamayaan yani qof kasta uu ogyahay in 900 uu ninkan haysto xildhibaanada markasaas taas uu isticmaalayaa qof uu ka yeelaya qof u joojinaya midna ma jirto marka waa intaas laakiin waxyaalaha kaloo kariban oo aad u kariban oo dhinaca diinta mataqaanaa dadka loo hoos gelinayo intay waxaan kale ku buuqsan yihiin baa ka buuxa dadku waxaas ugu fiirsadaan waa wax lala yaabo wey niyo laakiin se haddaad si u fiirisid wax meelaha hadda ka hadlaayo arrintaas maba jiraan baan ka ahayn mudaha cabdishakuur oo 2 jeer 3 jeer ka hadlay siyaasiyiintii kale maxay uga aamusan yihiin arrintan oo meelaha constitutionka la bedelaayo oo maaragtay wixii la rabo lagu soo qoraayo articolo badan bay ka saareen koo cusub bay kusoo dareen sida hadda ku socotana oo adigaan hadda baarlamaanka haysto waa iskaga ku shubo waaye sharciyo badan baa soo socdo oo aada u casha xun oo ayaantaa dhan magacyada looba bedelayay oo la rabaa in arrintan lagu baasgareeyo ma garta yab culimmadii baan ka yaabanaa iyaga laftigoodu ma iyaga laftigoodii waa sibay meesha sibay yani u aamusan yihiin waa laisugu yeeray waxaa la yidhi waxaa kasoo horjeedaan al-shabaab siba waa la handaday maogta marka dadkao dhanna runtii markaan kuu sheega way ka baqayaan ninkaan baqdin badan baa jirta marka laakiin taas culimmadiina inay ku darsantaan umaleynayaa waa eegina adugu dhowrka maalmood soo socda
سفي عن سفي والله هذا أنت هذا سدي كوسة أو تعدي كوسة أو حاوي قطرت ذي لذا مقرت لكن سوى حكم لا يساب ما أردت إنسان هذا معارض بجرين إنك حسنا وحر وسكسو بناء سجى مذحينا سجى وزير سهرز وزارة سأجى سماء سجى سفيرة سفر كسر سجى وصعلو حتى أصو قعدت كجوان وسفري ماركا وحس مهمد لكن وحيا لها وبدليه وحول صنيه ذلك وجذيه وحس مهم موت إن هذا وحول سوشينا يا كينيا إن مصر وشيس لسه وقليا إن ما ندت كون واسك دعوانا يا واسك فريان إن بالهرتة أنا عارف علماء وحيرا هذا إن عن مقله إن maybe ila faadeeda yeen is ka warqabin iyo in la qabsaday oo iyaguna aysan hadli karin aan wixii hore oo ka leeytiray wax kun jeer ka cunba ka buuxa meeshan aan marka weyn ka go'antaa inuu marsiyo mana waan wax inta soo shaqeynayay oo lacag baa lagu baxshay lacag baa lagu qaatay oo wastiga looga qaatay marka umaleen ma yahay inuu ayaga xitaa u joojinayo laakiin at least in ay hadlaan oo yiraahdaan ruuxaan waa wax diinta ayagu dadku wakiil uga yihiin waxaan wax diinta ka soo horjeeda weeye oo mutaqaana dadkii xaribaya intimidation baa jiraneyho qofka waxa lagu shaabadeynaya haduu wax runa sheego gaysa taaba lahaya aan waati xamar la isku yeeray ayagoo dhan oo mutaqaana leeri argaxsaday idinka keenay sida meesha looga hadlay waa qiyaabisa kuwo iska culimo run ah aan ahayn oo iska af mishaariin oo fake ah ba meesha haystay oo akiyaabisi waxa sameys isku ba yaani ka aha ayaga kuwaas baa watay marka waxaan u maleynayaa ayaga laftigooda waa la aamusiyey midka galjiro ma aragtay hadda xasan markuu soo laabtay waxyaalo wuxuu bartay oo attentionka dadka ma aragtay lagu mashquuliyo ayaa dhahaysa waxa dadka lagu mashquuliyey dagaaladii oo ajenda badan laga lahaa dadka arintaas ku mashquulsanaayeen haddana isla markiiba arintii badda ee laftiinaga bilaabatay hadda arintaas dadka lagu mashquulinayaa minaha haddaas u fiirisidna ajendaha runtaa socda waxaa waaye waxay ahayd inuu ninkan uu basically everything la wareego minaha constitutionka dhan bedelo waxay hadda meenaha kursigii prime ministerka ma jiro waa la kansalay isagaa meenaha prime minister ah marka waa dadkii ba iska aamusan yihiin marka waxaa sidii bal cabaar aan ka warsugno dadku waxay la aamusan yihiin waxbaa soo socda umaleynaya nima waxay iska dhigaan inaysan ka warqabin waa ka warqabaan laakiin way ogyihiin in arintan xitaa lagu bay ku leedahay oo yaa Soomaaliyan lagu bay ku leedahay maxaa dhacay markasta ayagu waxay ka caban jireen dadka kale oo Soomaaliya banaankeeda degan in mudnaan badan la siiyey markii Soomaaliya dowladda noqotay marka waxyaalaha waxay ka mid tahay ayagu ay ku doodayeen marka waa la isku cayaarayaa waan runta Soomaaliya waxbaa lagu soo dhex tuuraa hadda si waxaa lagu yiri tarka waa dad walaalayaan waa inoo fiican yihiin baa lagu yiri moogta kulligood wixii bay ku soo celcelinayaan xaggee dowlad u fiican lagu arka adduunka oo la iska aamino mataqaanayo waxaas waa wax waaliya dadka kale yacni wax lala yaabo weeye laakiin iyagu iskaga soo celcelinayaan propagandadu si fiican bay ugu shaqaysaa waa la ogaaday waa in la daraasaya umaleynaya tii laftiinaga waxay noqotay markii dambe waxaaba la yiri lagama hadli karo oo qofkii buunbuuniyaa wuxuu taageerayaa abiy moogta waaba la xireeba iyadoo dhanba marka
أنا قاعد أتكلم دوي ديو حلوير محاو بمبونو نساء أبي بقفكي بمبونيا تاجري. إني هو. ما ما ودورو دورو يخورنا حالا لها وهاوري وأنا لقفصني أيه بوا. مرك إني فولس فلاك تايبا بومالينيا واحد سؤال فيو. أنا هيك ده السلوقي هين أو إن شكله عن تركيا الوفلي. Who knows maybe. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 عليكم ورحمة وأنت تذكر سومالي ذا أم لا يعني متقنا تركيا إني بدي جعليه يا تركيا ذا نب إني بدي جعليه إنه ما ذا إحنا سعرنا إنه أم لا يعني مركا مركا إيه بعدين أنا أي أكن أي دقيستين نهاية كوجرو سوري نيمة دو كوجرو وحيدها يعني وطن كنا نغبح ودي كينو كنا خضر لعكت إني كني لسينا ama waxa wadankeena lagu qoolaysanayaa waa inaan anaga nala siyaad baa group araysan oo macaan ee Soomaaliyeena dii hoode kuma khaleen group ki kala imaaday oo Erdogan taageersan meesha sheekada fiican ay ka soo baxday horta Soomaaliya ma hanay duuduna dibaateysan ma fahamtay tani kala nihi hoode Republic of Puntland waa soo dhaweynaya absolute aniga aan waxaan qaatay wax midnimo iyo Soomaaliweyn la dhahay meesha ma soo socoto intii wadankan dadkan la kala qaybsan lahaa waa in macnaha Puntland Republic ay noqoto Soomaaliland ay taraafkeeda ay hesho gobolada dhexe ee konfurad ayana ay hore ay ka tirsan ama ajnabi ama kiyati Ethiopia isu diibaano kus enaf isna fukus hasa sheekh wuxuu nagu qasbaya inaan wax Soomaali weyn la dhaho inaan nacno nagu qasbaya absolute dadani waa asiga madaxweynihii war hasa sheekh asaga ba Soomaaliland gooniye شرعي أهم بوجني يحتاج ستركو يحتاج كوريا مخلوق. روا قشن وا قشن والله يعني سومالوين نمو سأرجع لا يدرك إن لسكو هذا كانوا لكن هذا جوان وحقاتي سومال لنا ولا لنا هنا بحاجة اعتراف أهلان بنتلان ريبابليك هن قطع وتغييرية كونفورتاس أتمس دل أتمس يقشن جاز أنا كي ما أدرو جاز فاد لكن رجع وحنا ككرم أنا متخنا وياها. صدن يسد حسنا محمد سياد برواب روسين محاقبتين محمد سياد برواب روسين محاقبتين محمد سياد بنكو اجنبي ما ودك جوج ما هذيك اجنبي يا كانتين مكاسا انا وحا اسكندريه سو ودن كان بدادي ودن ماشي بدبالس ودن اي بدبالين ملحن نيمانكا هويه هدا كفانا دولد نيما انا هاينا دولدي هورنا انا بربريي دولكودا 180 ارغخيسد ارغخيسد جوج amisom dulka ugu badan waxa jira dulkooda waa marka laga soo tago koonfur galbeed nimanka akhliga ummada islaamka ku ciyaarayaan waa project walaalkii hadda hadlay wuxuu dhahay marin habaabin haddana wuxuu ku fiican sida bulshada loo maran habaabiyo fiiri east african community heshiis soo galay yaa wax ka hadlay yaa falankeen ka sameeyay riski ay leedahay faa'iido ay leedahay yaa ka hadlay no mo understand la soo galay imaraatiga yaa ka hadlay no albaabkii soo xiranayeen waxay rabay sameeynaayaan wax ay ku ciyaarayaan waa mustaqbalka ummada soomaaliyeed iyo anaga caruurtiina mustaqbalkooda ay ku ciyaarayaan marka walaalow baashaan villa urdigli iyo villa atmis iyo qashinkooda hadda kidib karbaash mooyo wax kale ma lahan Republic of Puntland waa soo dhaweyna jamhuuriyadda Soomaaliland ayadana waa soo dhaweynaya absolutely taa kale waxa rabay yeljiro heshiiskan Turkiga la garay kaliya ha ku ekaado wixii galmudu ka hooseeyo wixii galmudu ka hooseeyo ha ku ekaado koryambi iyo ilin imaan ilinkan wadamo kale heshiis la gala biyihiina iyo imadiina waxa arteen keensada fahmiisa brada kuwa villa joogo villa wardigli joogo mustaqbalkeenu kuma halayn karadee dekor iyo hoosa wax ugu sheegnay Puntland waxaa ku badan dad kale dadkan maafiyada hala aamino waa ku badan aad ugu badan ma waruwa waa waliye wax maafiyada maxay aamina laba sano meesha joogana maxay keenayna hada
maxay umada u keenay ciidankii laayeen ciidankii risk ee la soo toobay ee dowladnimada la rabay way qabteen dagaal aan galeyna ay dhahayn phase 1 intu ku dambeeyay phase 1 korriin waxa soo dhan waa ogihiin laakiin dadkan promotion baa lagu sameeyay moqt marka wax adigu waxa ka hadlaysaa qof rational oo fikiraya ma fikiraya injil ee ka brain wash ka sheegay ismaahay ta xasan shakhso gudhiisi caruurtiisi nabadiisinka ugu weyn ka sameey Soomaan ninka ka suugaysan waa u jeedaan laakiin waxa lagu yiri waxa Soomaalnimadaas asaabo Soomaalnimada fuck of Soomaalnimadaas for Soomaalnimadaas wax jira ma sax waa qashinka Soomaalnimada ma hadas horta waxa arkay samtaana madaxweyne Sheikh Sharif SNTV maalinku oo xarxaarnaaya an waa joogay dikii SNTV xarxaaray oo maanta magac u yeelay soo kiciyay radio Muqdisho maanta waxa loo diiday inuu radio ka hadlo ilaa yaad Xasan Sheikh Maxamuud Al Cadaala sababtu ma shuu hayaa maxayta ayadoo intaas oo qalada dhacay waa ogid wiilkii ee Qatar ee pilot ka ahaa way qaateen way bedeleen filim oo wiil macnaha hal qof qalad haduu galo dhib ma lahan hal qof qalad uu gali karaa laakiin toddoba qofood oo journalism oo weyn ah oo weli MM dhowre aan ani aqaano yaraantiidi ilaa hadda aan aqaano waa isla soo shaqeynayna waqtiga radio Horn Africa iyo waxaan warneyo gruubkan warbaahintiina ayaa gacanta ku dhigay marin habaabinne maalin walba way sameeyaan taa kale Giljirow listiyan ku hayaa ragga maalin walba Twitterka ka khayliya qabiilada caaya ee fikirka khurmuun ee villa This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today. Oo umada ku jawaareeriya nin walba $500 u qaata. Magacyadoodan waa ku haya, listigoodan waa ku haya. Inshaallah Ramadaanka markuu soo bilaabo inshaallah maalinta koowaadan magacyadooda soo qoray horta. Koow waa laba sano oo baaritaan aan wadeey. Laba sano baaritaan aan Twitterkan ka wada waayay. Groupkaasi waxay qabtaan fikirka ay meelaha ay ka wadaan kuwa fulan laakiin lacag wal si laakiin 500 la siiyay ayaga way kala yiriin darajo kale leeyihiin midka ugu yar midka dadka caayo 500 la siiyaa midka maalin walba qof walba caayo space walba gal midba oday ba waliba adeerkiisa oday weyna baa wax soo qoray wax hooyada waxa ku sameeyay munaafaq munaafaq dhalaba tahay tuug dhalaba tahay qasaa ku qor wadagan waa caaysa warwaad darajo groupkaas shashan ha marka marka oday juxaal yiraahdo oo timcad maarad marka waxa ku yiraahdo odaga adeerka waxa caaysa marka markaas aniga wixii ka dambeeyay yaani normally dadku saas ma sameeyaan waxba wada moqt absolute waxa umaleenaya engagement iyo wax saas oo noocaas baa lacag lagu qaata absolute kuwan laba nooc oo kala baxaan journalism ka xataa ma yaqaanan kuwa hadda journalism ka ay u dhiibteen professional xataa ma ahan markii ay wareereen oo Twitterka aan nafta aan ciijiray waxay doonteen Mareykanka waxay ka doonteen arag oo studio iyo filimaan duway keenan tordheelay kaalayna soo gaara waxaan la yaabo ma taqaan war meeshaan 4.5 waa Soomaali isku ma kalsoona Soomaali isku ma kalsoona awoodan waa 4.5 laakiin waxa la yaabaa mid kana marar qarkood aad iyo aad ii cajibiso ragga ugu waaweyn especially waxa umaleyna laba qofood oo galdugub miya meelahaas ka soo jeedo leel ka sa idii ila rajayna qabiilkooda labaatan iyo afar saac ayay furi jireen horta mid leel ka sa magaciisa baraw yadaa sheego kolay waa fahmi kartaa sharwade iyo midka kale studio-ga kulahaa Ohio labadaas waa dhaadhaamin dhoqobin oo idinka beeshiina ka tirsan ee maalin walba waxay idinku xumeeyaan waa saas horta midka aan sheegay sharwada horta kaas ciil dirtiisa u galay qolada ciil dirtiisa iyo xanaaq u galay waayo fikirkiisa anagaana gelinay anagaana ahaa ninka geeyay meeshaas gruubkeena geeyay horta ilmahan dadka caynaayo shashada boqol la siiyo mid horta UK uu joogaa mid wuxuu joogaa Finland uu joogaa horta toddoba waxay joogaan UK ay joogaan labana waxay ku joogaan Norway ay ku joogaan magacyadooda ku soo dirayaa weli fashil waa fashil xogtaana waxaan ka helay ayaga dhexdooda ka helay oo ayagii dhaheen waryahe midaa xalaa shakiisanayna ruuxu dhaa dhegeysoo dhaa
أنا شقة صوحي أصعدة هدي رخبيالة خلاله وحسيه هذا أنا كميت هين وايا معناه ده إنرجي وبحناية وايا صوحي شقدي ده وضعها يا وايا هوين كيان وقفة يا أرتو وقفة أنت أمرنا باشاً ويكا بدا ضربتها كان بدا أنه سلوي هاي مركا أن كفا إذي سنو رمضان كان أنتو سلوي هاي رقا رطا أو شيخنا أندان ولا لو وقو هاي إنا بيش رمضان كلي آحي الشوطة بيشان رمضان تلو جرو رنت شك أنكو خصبنا عندنا مدام المسلمين شيخ تأتيهن صلاة الصوم أتيهن ورني هو رنت شيخ لبكم يشيلن إيه ولا يحبكم متراهين شن بخلو دول رأسه ما يا ودتك على أبهد شو أو حماس أو عايسه أتو أفقبته ولا يحفي عنكم إيه كفيرسه أبينا الوسو الدولي الدولة هنا الوسو الدولي إما اليوم والبعدية راح هيسع عايف لجادو أماش لا تاجنتاي محمد سياد بصني هي ولا لو محمد سياد وار بصته كنت بودن كيفيري أذيرة إهبي بودن كيف حي كيرن أمريكان أي كيرن كتب وعك عدو حكوف عن إس أمريكان بحي كتب إثيوبيان كويمت يوغانديسا كويمت برونديسا كويمت وحاسو أم قلادات كذا يملح عليك وراه ورسيف سيف أنسول وينني واسك سهرنا مفلو سيف بانو سيف سولو ان ديل كان بدا ترك لغوريجي وليري حسن الشيخ هل امنوا الهي با اخرك الحساب تمي ترك غنوا ولا لهن او واخستو ان نونا كمي سمينيان ما حكى صوتا ما سيفاتا ما الفوق بك سالتا اوكي سوبر كبر فوكا ما فوكا هذا ما غشا سيفا اوكي والله ما حي صرت and she's kind of lost all turkey halkan inta u tagay xalayablo way moqto soo saaray hay oo dadkii laga dhaadacsiiyay Ethiopian baan la xalnaya iyaguna ay hadleen oo yiraahdeen Ethiopian shaqo kuma leh maanta taa waxa musulkoodu wuxuu sheegay waxaas inay Soomaaliland ay shaqo kulahayn marka waxa haray waa Puntland walaal hortaa waxa weeye arintan Turkiga in heshiis ka soo galay kaliya maxaa ku dhabaan sifaan soo saar laakiin details kisa saas aad u mahay anigu arima kale maalintii baan ku mashquulsanaa oo waxa ku dhahaa sida socodsiid difaaca dhalka jirka dambe oo Soomaaliyeed arintaas aniga aad iyo aad murugo xoog leh ugu heysa culays xoog leh iska saaray sidii waxa ku dhahaa loogu heli lahaa xal marka walaalo si kasta arinta aan u rogrogay sababtu waxay tahay meeshan Soomaali isku timaada waa fogta waad u jeedaa dowlad goboleedyadii maxaa ku dhahaa secretariyadii gooni u kala baxeen dagaal maxaa ku dhahaa dhinacaas north ka socda jubooyinkii waxaanu dhanno wax kale looma dan lahayn aniga aragtida aan ka qabo waxa weeye dar is haysta oo la kor laga haysto baan wadanaa anagayna waa Soomaalidiina waa isku wada ligaynahay ya korno walaal ka shaqeysanaya marka anigu aad iyo aad baan waxa ugu dadaalahay at least ya halba hal hal ma dhawe bal sidii lagu difaaci lahaa dhalkaas jiilka dambe oo Soomaaliyeed qorsheeda ila waxa ku dhahaa culays ka saaro hal arin kaliya marka aniga ee muuqatay arintaas waxa weeye in waxa ku dhahaa Soomaalida mucaarad iyo muhaafidba ayako mucaaradkooda iyo muhaafidkooda iska
or all hoosna iska warta at least an la halka jiirka dambe u badbaadin dadka Soomaali waxa weeye waxa loogu talagalay in la kala qoqobo oo maxaa ku dhahaa qolaba dhinac maxaa ku dhahaa intii la falisiyo divide and rule oo maxaa ku dhahaa guud ahaan korna la ka heesto bixi hadda u fiirisid laga soo bilaabo bulburkii sidii looga soo laabtay waxa weey gaaladan waxa ay ku siinayaan oo caawimo ah ya waxa weey hooyo ku dhimo laakiin istaraatiijiyadoodu markasta waxay tahay maxaa ku dhahaa in la kala qoqobnaado waa aqti federaal qabyaaladiisa la soo kala dhigay laga soo bilaabo 2009kii ya sharciyaashii loo baalowada bedelay oo horey loo wadaystay sharciyi kalluumeysiga la bedelay badi waxa lagu soo koobay 2010 sharciyi shidaalka la bedelay dacwada xataa maxkamadda waxaanu dhana Norway ba bilowday hadaa u fiirisid arinta badda ka socoto dhan waa arin Norway ay soo bilowday maxaa ku dhahaa heshiiska is-afgarad ya ayaka soo bilaabay oo ku soo bilaabay inay maxaa ku dhahaa Kenya la dhinacaas ka caawimaan oo basically inuu ku qabsatay dhul badanka inuu ku qabsatay ay maxaa ku dhahaa ka ololeeyaan ayaka laftigooda meeshaas ee shidaa shirkad waxa ku jirtay oo la dhaho State Oil la maalooda iyo adigu arintu waa badan tahay laakiin dhinacaas ma rabo hadda inaan sii galo documentation keda dhowa wadahaya marka hadda u fiirisid waxa weeye meeshan ololaha dhan oo la wadahay waxa weeye kheyraadkaas dalka ku jira sidii loo bilaaqaysan kara sida kaliya loo bilaaqaysan karana waxa weeye ya in hadda qoqobkaas ay kala yihiin doorasho dadban baa dadkii oo dhan lagu keenaya qolalkaas waxa la leeyahay maxaa ku dhahaa doorasho dadban ku imaad doorashadan dadban lagama baxayo ilaa iyo laga wada hubsado in heshiisii caalami ah ya oo xildhibaanada baarlamaanka oo gacanta isku wada taagaya laga wada sharciyeysto baa maxaa ku dhahaa meel la dhiganahay anaga jiilkan iyo jiilka ku xiga iyo jiilka ku sii xiga markay wada baxaan baa waxa la leeyahay sanad heble baa maxaa ku dhahaa heshiis maxaa ku dhahaa heshiisyaasha caalamiga ah dowladihii soo jiray ay saxiixeen waa dowlado ku meel gaar ah dowlado ku meel gaar ah laga baxsan leeyahay oo xildhibaanadooda gacanta iska wada taagtaagayeen meeshaas baa horta gaaladaanu ay qorsheysan hayaan kuwan haddana la kasoo adeejinayo ya ayagu waxa weeye gaaladaanu waxay naga adeejinayaan waxa weeye Kenya iyo Ethiopia daliska bay naga adeejinayaan annaga iyo dhexdeena ee kala qoqobeen sidaas baan lagu jirayaa ilaa heshiisida caalamiga ah oo la wada hadda aragtay inta heshiis caalamiga ah la wada saxay middada kale waxa weeye kuma dhacaan inay maxaa ku dhahaa khayraadka dhulka ya hadda wax ka soo saaraan sababtu waxa weeye dadkaas reer badiyaha oo kala qoqoban baa waardiyeysanaya ma fahmaysa laakiin heshiis caalami ayagoo saas u kala joogo Puntland baa la tagaya heshiis caalami oo shidaal baa maxaa ku dhahaa ama khayraad badda khayraad dhulka baa laga saxiixanaya wax loo soo sameynayana ma laha xogaa yar oo maxaa ku dhahaa difana loo soo siinayaayo ay ku kala joogjoogaan dhinaca badda sidoo kale heshiisidaas caalamiga baa la wada gurubsanaya marka walaalo adiga ololaha kaliya aan wado waxa weeye ya waa aragtay horena waa soo sheegay waxaan sameeyay Save the Somali Sea baan sameeyay oo official furan marka kuwa legal advisor ayaa maxaa ku dhahaa la tashtay waxaan u sheegay Norwegianka sharciyadii wada bedeleen in maxaa ku dhahaa habkay ugu soo galeen sidkay u bedeleen habkay ay sharciyadan soo wada saxiixday waxaan marka wuxuu badi waxay wada dhahayn ku yahay advisorada ha oo legal advisor ka waxay leeyeen horta ma shirkadaha mise dawladda dawladaha ajnabiga ah sida Norway ama hadda dacwisid maxaa ku dhahaa dacwo oo looga qaadayo malaha laakiin shirkadaha jilbaha dhulka loo dhigi karaa markii illegal markii ku soo wada maxaa ku dhahaa illegal tigooda markii la soo wada bandhigo ya waxa weeye fadhiixay noqonaya marka shirkadu waxay ka caadanayaan waxa weeye in ay fadhiixdaan ifaamisa ya marka dhinaca legality-ga
محاكونا ها وهلوغو قولي سنهاية لكن لنا عان او محاكونا ها دولة النروي او شرعية دي وذب بدشي وحلقية هلا يمالي لكن شعبك صوماليات او مديسان يا هذه شركة اسكسو ديوان قريان وحاوي ورقات او ورقات دي او شركة ورقات ورقات دي هاي ادو اي دفتو العالمية وفيشل بنغرسة افر بقولوكم كلية هذا هذه إسكت سوي ديوان قليان يا initially يا وحلو ورقة بركة أنا جو ورقة كلو أمقري إنه ملاحظ أنا جو دولة ده كمل قليلا وضع إبرة هي ده كاس وضع هستا يا لما أرد كذا وح وترى هي ملاحظ لكن سيد كلية لو دفاع كلو نحن كاس جيل كحوي ورقة أوفيشال أولادرو UN كا هي السفارة ده أرنل لو جو دولة قليلا هيو لغوة بالقلنا هي إلا دولة ما كنا كتبها ضف يعد يا وحلو بحشيس عالمية أو ما كناها ليق الآن مجرى صارت وحوي أنا جوزا كانوا وانو بنبصيها وحنا كفاءة دي سنة هي ما كناها شركة ذي هي أدو أو ما كناها ربع إلي كفاءة دي سنة خيرات كاس ذلك أو شيء illegal أي محاكونا هذا حل ما لنا قاعد تسكتها جاية وشيء official بلكي أدونك اللي بلقوه دقية هي هذا إن حل ما لنا الصومالي قاعد تسكتها جاية لا نسكتنا قاعدة هي مالك هذا action كاس illegal مالك ولا لو أنا جوا حا أمد الصومالية ده لو حاسو جيدي هي أدى شيء العقل الآن إن يسكتوا دي مانجرا شيء ألمان ذات كاس الله حلو أنا وح محاكونا هي أدى وح شغل كله هذا هي politically أما سياسي أنت أسدب على الحياة ما يجرتو وح ما حكونا هلو إكويرا لا يسوي ما يجرت هذا أنت أيوه دي سي هذا أنا حتى سيدا إلى موقف هذا دانه وحوي وح نقول وح نقنا يا سيدي قف نع أوتشن شيء عمل ما يفهم إذا ها ما يوقف ما يفهم إذا مركا أنا قال وح هذا ها لكن وح هذا حكوي دي مركا ولا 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 قد دي أما دولة دي لح أو أي دولة تقدر واحد اللي قال بركي واحد ويه ودرسنا ده بيكون مادين أو سي اللي قال دولة ده وصل أو قعدت على سكتة يعني بركي أنا قب حلم لا ماشان شعب كصومالي رالي كما أهل ما حكونها رالي ملايين هيا حل ما لنا كويمد درسنا ده بمر حل ما لنا كويمد قف يعض مركي مالان وح الله وحي هشيس عالمي أو قلان مركز legal واي لكن كوان هذا كوي مالان واي illegal تاس مالان لا قلان مركز حتى هذا هشيسين اللي قلان هاي أو بده والغور يجيل اللي هاي أنك هدي ما حال كنها ونقد أن هذا كقرشين تاس لفت كده illegal بين غنيسة بلكي ندك سو أنسحيي واندك كاسي عاتس كتاني أو هذا لفت كده ما حال كنها لوع عدينا هاي مركز قدي تكتي technical bahasa aniga qarno waa aruri waxaan rabaa technical oo aan wax siyaasad aan ku shaqul lahayn aan galeen in aan isku aruno oo arinta aan leeto si waxa ku dhaha legal ah ya aan u maraq sana taas oo li aan kor qorsheeyo waa ku jira laakiin muhiimadu waxa weey shacabkan Soomaaliyeed ya wax allo wixii dali ay ka heeso badbaadinaya halkaas jiilka dambe oo Soomaaliyeed in esas ka soo diwaan galiya ola ola hasbaana anigu ku jira oo walaalo adinkuna inaad maxaa ku dhaha qof alo qofki awooda oo garab maxaa ku dhaha ku siiyo baysha 400 oo kul easy ba lagu helaya baad dad ma qali saayo ay ee loo xiri kaad anay waxad amr mega xero okay mega xero ayaa codka kugu soo laabanaya su dero soo dhugo anay maalinka ku arkay oo fikirkana soo sheegtay facebook gaaga aaday inta dadaalka asameenaysid waa arkay
maalin aan dhahay waxaan dhahay dhalinyarada xataa waa u sheegay special ba aan galo waxaan dhahay adeer safe the sea kor hala soo saaro hala wareysto dhalinyaradii waa kala qaybsan yihiin bulshadii waa kala qaybsan yihiin dadkii waa la isku dhex diray ana shakhsiyan arintaada adi aday soo dhaweyna dadaalka aad wadid ilaahay ku barakeeyo cimrigan ilaahay ku dheereeyo odayaal ma ahane bahasha dhalinyaray u baahan tahay adeero odayaashan ku fashilmay inay waddankan meel ay geeyaan oo haddana maantana u jeedid kan ugu sareeya ee villa soomaaliya joogo qaabka uu dhaqmaayo marka arintan waxa badbaadin kara adeero waa dhalinyaro follow waa kusoo dhahay facebook follow waa soo dhahay twitterkana sidoo kale spacedan mar walba waa joogaa social mediada kalena waa joogaa marka dhalinyarada aan isku keenno arintan dhalinyarada munaaqasho ha ka sameeyaano min geeska gees ayagoo micnaha eegaya badbaadinta jiilalka kale ee soo socda si dhaxal loogu tago marka dadkan hadda xukunka haya ee soomaaliya ha noqoto maamul goboleedada iyo kuwa kaleba kulli waa ogtaa sida lagu keensaday waxaa loo keensadayna waa adigaaba sheegay inay contractiyo iyo badaheena ay saxiixaan maadaama dhulkii aad u weyn hadalkaasoo kugu raacsanahay dhulkeen macadiinta iyo resourcega kama soo saari karaan waayo soomaaliya la iskuma halayn karo qofka soomaaliya waxaa aad iyo aad ay ugu cabsadaan laakiin biyaheeniya hadda maanta halisi badan ku jirtaa wax yaraan ku koobaya 2004 waxaa dhacday tsunamigii weynaa dhacay markaa soomaaliyaan joogaane especially waxaa joogay magaalada markaan joogay tsunamigii ilaa xeebaha soomaaliya way saameysay ilaa xafuun garfuun ilaa hoos imo biyihii yaa micnaha dee dib intu u tegiyo dib usoo noqday markaasaa qashinkii biyaha gunta hoose yaalay kimikadii wixii dhan waxay noqdeen inay xeebihii ay soo imaadaan markaasa waxaa ka dilaacay 2005 cudur la dhaho kaduudiyo alcadaala ka bilow hobyo ilaa iyo kismaayo xageeda markaa fiirsid waa xeeb aad iyo aad udheer waxaa ka dilaacay cudurkii waxaa loo bixiyey alcadaala loo bixiyey qofka waa sida corona ka daran camal qandhaa ku dhaceyso korkii dhana adkaanayo cirbinta hadii lagu duro qofkii ugu dhiman jiray ilaahay ha barakeeyo hadduu nool yahay dhakhtar dufle oo markaa wasiirka caafimaadka ahaa ayaa radio hon afrik wareysi kasiiday wuxuu dhahay war dadka yaanan micnaha cirbado yaan lagu durin qofkii cirbad lagu duro horuu ka dhimanaya marka iska daba joog iska daba joog sanadba sanadka kasii dambeeyo xeebihii waxaa arkaysaa ayagoo kaluumihii ayagoo dhidhinteenoos banaanka imaanayaan adeero diyaar waxa uu ahay ade volunteer inaan kula shaqeeyo ummadda dadka hadda maqlaayeen waana maqlaayeen maasha allah ani volunteer aa diyaar waa shaksi ahaan inaan kula shaqeeyo oo codkaaga iyo fariintaada inaan meelada dheer a gaarsiiyo adigana xoogaa in aan isku daydid in aad arintan dhalinyarada aad ka dhaadhicisid bcause dhalinyarada maskaxdooda waa furan tahay boqolkiiba boqolna waxaan ku huwaa dhalinyarada waddanka inay jecel yihiin dadkooda inay jecel yihiin midnimadan inay jecel yihiin ogaa marka laga reebo kuwa yar oo lacag yaris la siiyey oo sida kuwa baarlamaanka fadhiya camal ah aan ugu jiro bulshadeena oo ayagana macnaha maalin walba bulshada kala geyntooda madaxda caydooda maalin walba twitterka ay lala joogaan marka adeero soo dhagow follow oo kusoo dhahay follow isoo dheh spacedeena aniga marka space afur oo kale invid baa kuu dirayaa noo imaaw arintan dhalinyarada in ay si fiican ugu manaaqashooto aan ka rabaa marka soo dhawaada bashiirow walaale oo mahadsan tahay magacaagu raad baa kugu qoran baan filayaa walaale arintaas oo tsunami iyo waxaan ku dhahaa sunta meesha lagu daadiyo waa la socdaa weliba qoraalaba maxaan ku dhahaa aan ka diyaarinay baa jira oo somali tog ku dhegan waxaasoo dhan waxa weeye hay-adda laftigeeda haddii aad u fiirisid oo maxaan ku dhahaa boggeeda webkeeda inkastoosoo webka aad iskugu dubaridneen waxaa ku qoran in maxaan ku dhahaa xataa sunta lagu shubo kalluumeysiga illegalka ah wax alla wixii maxaan ku dhahaa documentation ah oo sharci darro ah in aan hay-addu ay awood u leedahay inay maxaan ku dhahaa difaacdo oo dacwiga xataa ka gudbiso ma fahmaysaa marka qorshayaashaasu
المين هذا والنودم بينا قرشي عشان صباح كلها بدأ هذا استيج بلعب كرنا هذا معه لكن ومن قرش لو نوجفته هذا مهم جدا أن أصعب نوع حوي إن ما حقولها بدبل هل كذب بكي سببت أن ساس ولا وحوي وحوي حولي بيكو سعطة شرعية نيتو حقولها شيلالك بدا سيا بشيلالك بدا أو هشيسي عالمية لسكو دا صحيحان هايو هادو شركة دي أو قصرين إلليغال أيضا نوا إلليغال وامد أن كلها هاي شركة دا سواحا كدب شركة دا كلا أو نرويجانا أو شورين بلغ شركة كلا وين أو شورين بلغ لأوه أو كدب بيسا والله باعكولها لكي ليغال أدفايزر لها وحي لهين شورين بلغ لها دا ويرنو وان لحنو باعكولها أنت أنا كجرتيد يا كم أما هديك المادي ده تجينا هدي أنا دهانه يا لو كيف ليسنا هيان نفهمي زه بكي وحوي أب عالم أطاي فده حدث كذي إيك على ريسه يا بلو كل جل لو يا مدة أنا مهمة دلنا أن مركز عليه وحوي إن حال ورقة كلية أنقلنا لكن ورقة ده صدق هذا أنقلنا أنا قلنا ده أنا نهيسلين أو مش إسكسو ريجستر عليه هذا أنا نهيسلين وحنا قلنا سادت وساديد أسيو فيسبوك هذا كغير هي أدي الله وحنا قلنا ساد مش إسكسو غير لسا مركب مركي أوبسلنا إن ده إسكسو ريجستر ما ورقة ده سيت ورقة ده سو وحنا قلنا حجاب حجاب دعكاس جلك دم حجاب ونقطة بين قانون سعد بركي بريك مالين شركتها صعب وقت كص بي كيني كران هديت معدنا دعوة بالغفر يا جادير تمنت وحل اللي قال بابا كنت مزوج وحب حكولها ربورك أقوى كسوري فهمت that is important mark إن هذا له hello dad iska soo diwaangelin marka anaga hadda dadkan si kale aan ku soo diwaangelin karno baa dadkii qabiilkii baa maxaa ku dhaha lafaha ka wada galay marka mar qabiilkiina iska ahaada nin alle ninka difaaciisan si illegal ah u difaacda bay fahmaysa laakiin dhalkaas jiilka dambe aan u badbaadino warqada aan qorno aan leenahay maxaa ku dhaha ilaa doorashada dad doorasho qof iyo cod aan laga helo ya arrimahaas maxaa ku dhaha heshiisada caalamiga ah oo la galo waa illegal taas aan laga rablaa inaan sadayno oo hadii bal aan ka gaarsino oo gudbino marka qof ay wax u dhimeeyso hadda waxa weeye dadka leeto gobolada jooga iyo kuwa leh waxay leeyihiin qof wasab madaxtinimid wuxuu kula salaayaa waxaan gaarsinayaa doorasho qof yacud buu ku hamiyahayaa okay hamigiisi baa anagu raacina waxa leenahay ilaa iyo maxaan ku dhahaa doorasho qof yacud la helo anagu maxaan ku dhahaa wax heshiis caalami ah la geli karo malaha that's the point qofka hor imaan karana maba jiro marka dhalinyarada taas aan ku dhiirigelinno waxoodan kale ay iska wataan ya ha iska wataan middan aan leedahay sunta lagu shubayo iyo maxaa ku dhahaa sharciyada kalumeysiga iyo waa stagekal isla maalinta aan warqadaas gudbinno baan jaadir retimenta ololaheeda gadaal ka sii geli karnaa walaale arrintaas muhiimadda ah keliya baa hadda aniga rabaa in ololahaas lagala gacan qabto oo la sii faafiyo oo spesialan maxaa ku dhaha lagu wada hadlo dhaxalkii jiilka dambe oo soomaaliyeed baa la sida keliya loogu difaacay kale waxa weeye in illiga laga wada dhigo heshiisyada caalamiga oo doorasho dad badan ku lagu galayo illegal waaye taas waxaan ku weydiinayaa horta xalay adoo mar meel ka sheegayaan ku arkay aniga waa kusoo farogareeyay laakiin waxba kama fahmin waa run qabiili waa nahay siyaasad ma aragtay yaaban lugaha waa kula jirna waxa lugaha noo gelinayana waxay tahay oo aanu ma taqaanaa sidaas oo dhan dadku ugu fogaadeen baa waxay tahay nimankan siyaasiyiinta waxay ku dhaqmayaan baa dadkiisa u galay laakiin asenaycha dad fiican baana ma fahanti marka meesha aad leedahay 400,000 hala gaarsiiyo waa meel xageeya anigu ma arag mana fahmin haddaan u baahanahay in la ii soo bilaabo casharka waa maasantaareer
politician magacay hadda anigu dadku bal siyaasa aad oo mise oo ma si kala qaarno waas baraleela insha Allah taala wa ku soo diraya linkiska linkisku waxa weey safe the somali org adiga gashid webka jaldada tamadu soo ku soo baxaya linkiska meshi form club xilayo oo meesha ugu dambeysa buu ku jiraa isla hadda laftigaadan buu ku soo gudbin karaa jaldada tamadu linkiska ya adigu muhiimada lanba anagu waxaan hadda saarayno waxa weeye ya sheekooyin badan buu uma sii galgalayno difaaca halkii jiirka dambe ee Soomaaliya sida kaliya oo lagu difaaci karo waxa weeye in illegal laga wada dhigo heshiisyada caalamiga ah oo doorasho dadban lagu ansixinayo taas go'aankaas baa kaliya in la wada gudbiyo intaas kaliya ya intaas kaliya in la wada gudbiyo qofka hor imaanayo abadiilahay ma jiro qof doorasho qof yacood ah markii waxa ku dhahaa la helo baa heshiisyada caalamiga ah ee legal noqon karaan bis that's the point maba heshiiska kala boo ma si galeyno aad baa maasan taadar macaan waa intaan rabno intaas u waa inta hadal sameysay oo na soo gaarsiiso haday waxa kale oo ma aragtay qofku qaban karaa ma jirto khayr laha ilaaha ku siiyo dadaalka ugu badnaayo la sabeeyay wiil maasha Allah ii soo dir adigu ogtahay inaan bixbixiyo qofkii aan la wadaagi kara la wadaago wadankeena waa jecelnahay dadkeena iyo magaranaysa dalkeena waa jecelnahay laakiin duruufo adag oo nalooga faa'iideysanaya jira nimankaasi siinta ahaa ma aragtay intana ritay surka naga wada quray marka aad baa u mahadsan tahay adeer macaane absolutely adeer bashiir aad baa u mahadsan tahay shog aad baa politician u mahadsan tahay adigana walaashi waxa kaliya oo runtii maxaa ku dhahaa aniga aan ka gubanahay waxa weeye arrintan in khayraadka badda siiyaba badda in si illegal araba in lagu wada sharciyeysto waa arrin anigu salkeed hore ula soo socday oo kasoo bilaabatay 2900 iyo 1900 aniga markaan safaarada oo waxa ka shaqeynayay Sweden, Stockholm oo qabilsan Scandinavian meeshaas xataa chaachada feebaa ka noqday Abdullah Ciise ayaa safiir noo ahaa marka waxa uu jiray shidaalkii ugu horeeyay oo Norwegian-ku ahayd maxaa ku dhahaa soo saaraan waagaas maxaa ku dhahaa la bilaabay shirkad Western Geek ah baartay arrintaas waa kasoo sheekeeyay iyadoo duubna waa jirtaa oo xataa Cabdirasaaq baa maxaa ku dhahaa iga duubay Cabdirasaaq Xaashi baa iga duubay Space-ka adigu laba asbuuc ka hor bay ahayd dibba ugu raaci kartaa shirkadda meesha kala socon kartiin ya marka muhiimadda marka meeshaas bay ka soo bilaabatay Norwegian-ka baa soo bilaabay si sharci darro ah in ay dhulbadeedkii Soomaaliyeed 12 mayl ku soo kooban waa dheertahay arrinta proprio almost waxaan ka hadlayay laga soo bilaabo 2009 ilaa iyo today maantadan baan ka hadlayay oo warbixinno iyo codad wada duuduuban badan jira oo space-ka aan soo galgelin karo ma fahmaysaa marka marka waagaas soo bilaabatay marka jaa waa arkaysaa badii oo dhan waxaa loo gacan geliyey Norway shirkadan Soma Oil oo la baxday Kosrayn waa maqaarsaar shirkadaha shidaalka baaraya ama soo saaraya akhiri tanka waa shirkadaha Norwegian waa Seabed Exploration oo bilowgii markii ugu horreysay la gashay Norway baa laga leeyahay la gashay Soma Oil Soma Oil markii ceebooday fadaxadii Ladushka markii ku ceebooday isla markiiba waxa laga gaarsiiyay shirkad kale oo Spectrum loo dhaho oo 2015 baa laga gaarsiiyay Birkin Norwegian ku marabil in shidaalkaas ku jira 12 blog oo from Brisbane Burnie ilaa Hobyo gacantood uu ka baxo Spectrum Cumar Cabdirashiid baa maxaa ku dhahay meesha SYL kula saxiixday qoraalanka u qoray warbixin noocdan ka sii day waxa maqlaaya malahan meesha waliba maxaa ku dhahay waagii meehiga uu joogo dalka uu iska heystay bay iska ahayd
فاهمه ما كان واحد هو سو فيل دوكيومنتيشن بالعيا لكن حتى في الحاله صار ما فهم ربا ان انقل قالنا واحد من السي ال ميل جيل كذنبه وغبت بعده انا ذكر حتى واحد ان تبرع يا كوسه هيد بسياسه مجلي كرتو ما انا ما حكو دها شغل كنا كما يلان كرتو لكن دفاع ما حكو دها بدا سليقه ابي اوغلي كرتا اوو دعوون كرتا فاهمه marka dadkan iyo maxan ku dhaha wax ay qasanayaan siyaasiinta anagu mabadaleenaynaa laakiin wax atleast aan u badbaadino dhalkaas jirka dambe sida kaliyo lagu badbaadin karo waa midaas arintaas ah in sheegay kaliya waxan kale oo maxan ku dhaha sunta laga daba ordayo waa qorsheysan ila team baa u sameysan ila hadii aan leeyahay hada insha Allah ta'ala adakar waad ku dhahaa adigu markii space kale dambe ila xilta baalintin أنا خيمنه مرت إن شاء الله هذا شكل خصيصه يا هذه أنا دي أم كمل صار لا إن شاء الله أنا ما سنت أدير سيد هوش أو زيد إلى هنا كبرك يا وير ميسد واحد كهرب أمد إري وحاجر أني وأنا ما أذكر عنك مخلوق ده وأمد لما حاله فيه وحبال الله هم بيا مرت إن شاء الله وحفي عن أخرج بدل إنه هم بينا رجينا جيليشن بس إن جتهم بين دور هذا ما سنت إلى كبرك aad oo ma sentihiin runtii waa ku faraxsanahay kulanka hadda la kulmay sida keliska insha Allah waa ka guuleysanayna balse waxa uu oolayna baa wax maxaa ku dhaha xaq ah fahmaysa xaq ah oo waliba maxaa ku dhaha anaga dad noogu ma jirto laakiin danta aan raadin in waxa weey in maxaa ku dhaha dalkaas oo safaraha kala bixid baa muhiimada anaga laga tahay insha Allah waa guuleysanayna إن شاء الله لونا إمام مكة إسبيس كافر نوع سيان تبقى تبقى مبتغنا صنغنا مكة إن شاء خير بسقونا وما سنتي لما تين خادنا جيشرو مساعدة علي بالجاري ها مكة مكة إن شاء الله خير بنقلس إن شاء الله لكن وإن different fronts يعني كل جودة أنا وران لها مت وأود أدوب لكن تذكر كلامنا إني سكسيحن أو propaganda دي بلاي ده تذكر لقبو حني أي أي باكستان كيميت سوماليلان كيميت بنتلان كيميت هبة هون أو واحد كسور جدا لكن waxaa hadda waqtigaan joogo ka xog badan propaganda kale oo leh waxaan waa wax fiican khair ba ba yani aan idii soo mutqana la rokeene laakiin insha Allah runta Soomaalidu haddii aan u yaaan waxa soo noqonayaan anuu kuma walwalo khair ba soo insha Allah noona imo marka meel soo fno insha Allah waa idin la jooga marka soo galaya